wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland xukuumadda Siilaan iyo Axmed Faarax Adarhe iyo safiirka Soomaaliland u fadhiya Malaysia Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud oo ahna maamulka sare ee shirkadda Dayb ee maamusha kawaanka xoolaha ee magaalada Burco ayaa deeq kala duwan oo hiliba gaarsiiyay qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco oo ay u soo wakiisheen walaalaha muxsiniinta ah ee Global Ihsaan Relief ee waddanka Singapore. Deeqda xoolaha oo isugu jira geello iyo weliba adhi ayaa lagu talagalay in ka badan 8,000 oo qoys xoolahana lagu qalay kawaanka xoolaha magaalada Burco ee ay maamusho shirkadda Dayb oo ah kawaan ay ku reeyeen hilibleyda iyo weliba guud ahaan bulshada gobolka Togdheer. Deeqda hilibka oo danyarta la siin doono maalmaha iida ayaa goobtii lagu qaybinayay. Qaybtii koowaad waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee cadaaladda Soomaaliland Axmed Faarax Adare oo ka mid ah maamulka shirkadda Dayb. We have received 604 sheep and goat, 116 cattle and 17 camel, which basically equivalent to families of 8,000 families. Inshallah ta'ala, we are distributing. This is the first day of distribution. Alhamdulillah Rabbil Alameen. We would like to thank our brothers and say Jazakallahu Khairul Jaza. You represent many people who trust you to do qurbani on behalf of their loved ones or themselves. Alhamdulillah Rabbil Alameen. We are blessed to do that on behalf of that, inshallah ta'ala, which we also want to again usher from that, inshallah ta'ala. We want to wish you all the best and Eid Mubarak Bawar, inshallah ta'ala. May Allah give you the sawab and the jazai of those sadaqah. We have distributed to the needy people, inshallah ta'ala, as you can see from the video and the photos. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Maanta oo ay tahay maalintii labaad ee ciida 11-kii Dhulxija waxa aanu joognaa magaalada Burco Somaliland, taasi oo ayna soo wakiisheen walaalaha muxsiniinta ah jaaritiga la yidhaahdo Global Ihsaan from in Singapore, and si loo dadkii aaminay ee u wakiishay inay u qalaan qurbaaniga oo ayaga ayna soo wakiisheen, waxaa noo sharaf ah inaanu maanta u qalay labada saddex shay soo socdana aanu u qaybin doono. Waxaana soo gaaray 604 ari ah, 416 lo' ah iyo 17 geel ah, taasi oo marka loo qeybiyo waxaha ilaa 8,000 oo qof oo family ay insha allahu tacaala aanu gaarsiinayno. Taasoo maanta qeybtiga horeysa aanu bilownay, aana ka arki doontaan shaashadaha iyo sawiradaba insha allahu tacaala hadii ilaahay idhaahdo. Waxaan leenahay niyadii aa u qabateen in qurbaanigaasi loo sameeyo ama wadxidaasi nafihiina ama faamiliyadiina ama dadka jeceshihiin, waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala ha gaarsiiyo annagana ajar iyo sawab hanaga siiyo waxay gaadhay dadkii u baahnaa ee masaakiinta. Si kastaba ha ahaatee, maamulka shirkadda Dayb ayaa qaybtii koowaad ee deeqda hilibka u qaybiyey si hufan, iyadoo la gaarsiiyey saddex xaafadood oo ay degan yihiin danyarta magaalada Burco. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.